xaaladda magaalada muqdisho ayaa ah maanta mid degan kadib markii xalay ilaa iyo shalay ay magaalada marti gelisay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka dagaaladaasi oo ka kala dhacay shan degmo oo ka tirsan gobolka banaadir waddada cabdiqaasin oo ah waddada isku xirta isgoysyada tarbuunka iyo kilomitir foor ayaa waxaa ku yaalla goobo ganacsi isbitaalo iyo goobo waxbarasho waxaana xalay halkaasi ka dhacay dagaal xoogan iyadoo maanta dhammaan goobihii waxbarashada ee halkaas ku yaalla ay xiran yihiin qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha somali news t v ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dowladda u adeegsanayso shacabka maatada ah islamarkaana dowladda ay soo weerartay goobii waxbarashada taasina aysan ahayn mid habboon waxa ayna madaxweyne farmaajo ku eedeeyeen in mudukordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka ku meelmarinayo awood sida ay hadalka u dhigeen meeshaan waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo hub iyo qarabyo badan loo adeegsaday dadkii reer muqdisho ayaa waxaa lagu weerarayaa ciidamada qaranka waxaan ku tali lahayn dadkan reer muqdisho waa dad dagaalka ilbax ku ah oo aadna waa u yaqaanaan dowladdii maxamed siyaad barre ciidanka xoogga dalka taageeray tuuti iyo cadow noqday diriiskii haddii cadow uu noqdo waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tii oo kaleto oo ciidan dambe la waayo xalay cabaarihii markii bacdalaafur dadkii soonaa waxaa loogu bishaareeyey meeshii burwaaqay nabad loogu bishaarey lahay suug saman hoobiye mujtamacii waxbaranaya o dhan qalaas oo ujeedin geeseega daafaa waxa taagan caafimaadka oo ujeedin isbitaalada dushooda lagu dagaalamaa waxaan u sababay farmaajo muddukursiga uu ku darsaday waqtigiisa waddankan doorasho xor e uu ku yimid markii hore maantana waxaad mooddaa inuu ku jeego biitan iyo aake mana ka suurooda dadka waddankan deegaan ahaan rijin ahaan u degan tan kale farmaajo wuxuu ku noqon karaa muwaadin mujtamaca maanta inuu ka dhaadhiciyo inuu istaqaladii iska wareejiyey si nabade dadkiina ay kaga kaaftoomaan xabaddii arbushka oo bulshada calay ku seejiyey qaarkoodna uu ku dilay qaarkoodna uu ku dhaawacay qaarkoodna uu ku qixiyaba duurka ku jiraan bilaahi hadda bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday iyo tiimka la shaqeeya ayaan rabaa inaan fartiin u diro oo farmaajo kow ka yahay guddoomiyaha amniga laba ka yahay wasiirka amniga fahad yaasiin uu saddex ka yahay ninka la yidhaahdo xijaar uu shan ka yahay nin walbaaba waxaan idiin sheegayaa oo idin soo gaarsiinayaa inaadna cabsi geliseen oo aadna soo weerarteen oo guryaheennii iyo jaamacadeennii iyo waxbarashadeenni iyo isbitaaladeennii iyo arrimaheennii bulshada aad soo weerarteen halkan waxaa isugu yimid dad soomaaliyeed oo xal oo dhan rasaasu ka duldhacaysa waxaa ballan iyo ahdi nagu ah inaan iska kiindhicinno nin walbaa meesha uu geli karana ou galo halkan waa waddada cabdiqaasin ee degmada hodan ee magaalada muqdisho xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo geystay khasaarihiis ugu jira dhimashii dhaawac dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah siyaasiga cabdiraxmaan cabdishukuur warsame iyo sidoo kale taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka banaadir saadiq john dagaalka oo ahaa mid aad u qarar islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocdiis kala duwan ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah uu geystay intuu uu gaarsiisan yahay sidoo kale xaalka weli ee goobtii lagu dagaalamo ayaa ahaa mid aad u wanaagsaneyn islamarkaana waxaa idin muuqanaya in sidoo kale laamiga lagu jaray carro oo la doonayo in dhufeed sidoo kale ama aysan gaadiidka usoo gudbin dhinaca kale xaalka ee goobta lagu dagaalamo ayaa ah mid weli aad u qarsan waxaana sidoo kale ku sugan oo hadda halkan haysta ciidamo taabacsan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishukuur warsame oo kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya ee xilligan hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo xaalka goobta lagu dagaalamo ayaa ah mid aad weli laga dareemayo saansaan colaadeed maxamed axmed mursal sab news t v magaalada muqdisho